محمد يوسف تام عند الشيل كسوده عاصمة دولة النيدرلاند أمستردام ووطن كاغي لابات marka laga reebo Soomaaliya aan u dhalanay iyo maamulkeena khaatiba madaxweyne ka ahay shacabka ugu weeye oo aad u faraxsan inaad ku soo dhawaatid magaalada Joogtiisa iyo dadka Joogtiisa Abdullahi oo ah wadayaasha heer khaatiba hore bismillaah alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina muhammad madaxweyne halkan oo aan wadankaaga labaad ee horena awl baa ka tirtay waan ku soo dhawaynaa haddana hadhay qatoo iyo Soomaalida kaleba ee hadii ay Holland degan bay halka waan ku dhannahay halkana waxa dadka muddo dheer u tumaayeen runtii ku shubeyeen ee soo dhawaynta ay u tumeeyeen dadka Soomaaliyeed ee isugu jira Soomaaliyo dhan iyo heer qatoomaba soo dhawow baan ku leenahay wixii waxaan malaynayaa inaan ku qaadan doono meel dambe aad iyo aad baan ku soo dhawaynaa walba anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda waddanka Belgium ee Khartoum State of Somalia waxa sharaf noo ah maanta inaannu kala qayb galno oo aanu kala qayb qaadano jaaliyadda Khartoum State of Somalia ee waddanka Belgium ee waddanka Holland soo dhaweyntii madaxweynihii hore ee Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indashel oo ah sharaf noo ah maanta inaannu ku suganahay airportka Skeborg waanu doonayno inaannu ku soo dhaweyno taasi waxa weeye waa mid sharaf noo ah waa mid qiimo gaar ah noo leh waxaanu hambalyo kaaga sidnaa jaaliyadda Khartoum State of Somalia ee waddanka Belgium oo jeclaa maanta inay indhahooda ku arkaan ku soo dhaweeyaan kala qayb qaataan jaaliyadda walaalahooda ee waddanka Holland soo dhaweynta madaxweynaheena qaaliga ahaa ee miisaanka dheer oo maanta aan la xisaabi karin u soo horay la soo qaatay dadkiisii iyo shacabkiisii sharaf ku wareejiyey waxa uu naga mudan yahay meel kasta oo uu joogo nin reer Khartouma sida Mareykanka Canada Yurub meel kasta oo ku nool yahay nin kasta oo reer Khartouma wuu og yahay abaalka uu u galo dadkiisa iyo dalkiisa madaxweyne la doortay oo loo doortay si sharaf ah oo wareejiyey si sharaf ah marka madaxweyne waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhow magaalada iyo labaad farxad ba maanta inaga wada muuqata waxaan u yeerayaa adeer كان احمد محمد صناطر اه جالي ده غير نيدرلاند سودو ستين ان جال الملح وين ان محمد شامع وكسر وين شي شرف له يا كسر وين انا كو اسومان او ان قاتل كليا هي وكسر وين ان تنقلون قدر هيو وحان روا ان لا هلو سوماليا mar hore waa ka hadlaa haddana waa ka hadlaa in la aqoonsado qaatuma la aqoonsado dad soomaaliyood sharaf badan weeyo in la aqoonsado dowladda soomaaliya la aqoonsato taasna waa ku darayaa waana maqsadka waa ku soo aad iyo aad baa mahadsan tahay waa maalin farxadeed waxaan u yeerayaa nasra waan leeyahay bal horta marka koowaad erayadaada ka dhiibo haleeyad madaxweynaheena sharafta leh annaga kii lagu qaaliga ahaa kii maalinka maanta maxay yeedhay kaatumo ku dhigay gogosha kii geedka hoosisa berdaha goglay aad iyo aad buu qalbiga iyo laabta nagaga yaalla wuxuu nagu xusan yahay yuusuf aad iyo aad u qaaliya soo dhawow madaxweyne maxamed yuusuf indashel yeerayaa caasha jaama indashel وهليجي إن أن مانتا إن مثل ما ماينن إن ولجي سنة هليجها وحنولين هاي سردو ونكو مهد علينا كو تهني ذينا وحن كلا عطسنا إن إن هالجن كا هالكا في كسي وضع وهذا المرن بكدالين وشنا وي إن إن قدم بين دمتا وليسو إن شاء الله يا وكلمة يا دنا برامبر إيو فرحات إيو قرح سلام عاشو سبادي على سبت بحية سمك نوله
ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtay ee ilaahay sanad khayr qabo inuu uga dhigo sanad xulaadi ka soo afjarantay dhibaatada iyo qaxarka faraha badnaa ee lagu hayay ilaahay uga dhigo sanad ay maxay ahayd ee dal ku sameeyay ee digi ay u jiree oo aha nabadda iyo xasiloonida iyo hadafkii ee dal horumar ilaahay uu sanad uga dhigo amiin oo aha beer qaatuma lag gaar ahaan ilaahay qabil xuuxu wiil ilaahay waxaan la ogahay waxa jira sida sidii ku weysaysanay uu waxa ku la ogahay waxaan ku jira labiyo ku soo shubtay marka tuu waxaan idin leeyahay allo waa loo ogahay dibkeed leeyahay sanad kale uu lahaa iyo sanad kale dibkeed leeyahay ay muxuu ahaa muraadadooda oo dhan ama waxay ku talagalayeen inay xaqiiqda dalkooda horayaan inay dinimada Soomaaliyeed ilaaliyaan dibkeed leeyahay u dhaboobeen insha Allah biin ilaahay kariim khatumo dadka Soomaaliyeed uu yahay waa khatumo waxay la macna tahay dadka iyo Soomaaliba la macna suuqnimada Soomaaliyeed baa la macna marka dad guud ahaan iyaga wada khatumo baa gaar ahaan dadkii leeyahay walaalayn in hawsha ay haysaa inta kale aan diga ka soo leysanaa iyo aan diga inaan beer khatumo ama kaas ka boolo haddii ay sumu sahti ganaade sida odaygu uga dhawaajinay weyn la abuuraa pressure group isku weyn loo bixiyo group la abuuraa oo in hadii ay leeyahay sidii khatumo isbeddelka ka dhacay dhowaan 2016 Soomaaliya ka dhacay ee uga mid ahaan wuxuu warahay kale waa badan yahay safar dheer iyo socod dheer oo soo galay aan isku wareysan doona haddii aan la idmo fadhi baan isku wareysan doona iyo munaasabadeeda aad iyo aad mar labaad idin salaamaya billahi tawfiq salaam alaykum bas okay so